midowga iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo ya shir iyo isku kooyeen wali bay saarna amaro cusub ka yidhin xilliga walbarashada la ku guda jira iyo doonka baaqin waalidiinta iyo ardayda inay fuliyaan amarradu shirku oo isugu shir gudoomiyay gudoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo Muxidiin Shariif Isaaq yalla ku saari war saxaafadeed oo warbaahintan akhri afayaanka midowga iskuulada nidaamiga ee Cabdi Qaadir Cali Maxamed Cadaabe war saxaafadeed taariikhda oo geega ka baaqan sodon bil sagaal labada kun labaatan iyo koowda iyo midowga iskuulaadka nidaamiga mayba inta ku jeediyay war saxaafadeed oo ku kooban saddex qodob ku kooban inta ku jeediyay war saxaafadeedkaas oo tixraashay AMK/1/2021 war saxaafadeedkan yama heesaaray midowga iskuulaadka nidaamiga ee war saxaafadeedka oo saddeed qodob ku qoran mayba aan qorinayaa hadda dareerta kadib markii oo badan dhibaatooyinka lixaadka leeyo ka hayaan horumarka iyo tayada walbarashada kadib markii oo garowsadeen midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo dhibaatooyinka guud iyo kan gaar ahaaneed oo mobilada smartphone-ka iyo ka hayaan mise wada jiray hansaarana midowga iskuulaadka nidaamiga dhammaantii oo in gabi ahaanba goobo walbarashada la kama mamnuuco taleefannadaas oo smartphone-ka ama taleefannada waaweynka ah sababo uu ha socdaan dartiyo taleefannadaas mayba wadadaana wal kasta oo ardaydu ku mashquuliyow sida application-a badan oo taleefannadaas wadadaan mayba ardaydu ku mashquuliyayna waqtiga walbarashada sharaxaada macallinka mayba ka hor kooyana anshaxa tacliinta iyo hoggaansanaanta ee firfircoonida walbarashada ee la haytay taleefannadaas mayba noqdeenaha in walbarashadii oo ka heran arday badan oo dadaal badan la kabi in ay ka helaan walbarashadii mayba sababan nagaday taleefannadaas mayba khilaaf badan ku dhax abuurana maamulada iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda taleefannada silon kohor seeda marka caqabado qas ya midowga iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo mayba go'aansadeena la kubilaawo maalinta sabtada taariikhdan ay ka beeganta lama bilito manaad 2021 in gabi ahaanba iskuulaadka midowga hoos kooyow in ardayda iyo on la kooyo korna ama iyo hang la galo korna mobilada smartphone-ka xilliyada la ku guda jira micnaha waxbarashada oo maalinlaha ah qodobka lamaad sidoo kale mayba micnaha amar la ka siiyay ardayda inay ilaaliyaan xilliga kooyowka iskuulka taasoo una rajeyn in waalidiinta iyo gacanno sii doonaan qodobka saddexaadna mayba waa in la mamnuuci walwalba oo akhlaaqda walan dhama koro sida food yarashada iyo qaabla biska oo qaldan fiira gaare arday kasta oo jebi awaamirtaas wayba mutaysado doone tallaabo waafaqsan sharciga niyaala midowga iskuulaadka nidaamiga magaalada Baydhabo mayba codsadaane waalidiinta inay noqon shaqeeyaan ama ay kula shaqeeyaan iskuulaadka si caqabado qasteegan lambaabi Muxidiin Shariif Isaaq gudoomiyaha midowga iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo ayaa tilmaamay in ujeedku uu yahay xoojin ka walbarashada Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi was salaatu was salaamu calaa Rasuuliillaahi wa baad insha Allahu ta'aala midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo awaamiryaha ku saareen saafayeenka midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo uu aqriyay awaamirtaas asbaabta la hansaarayna maybo markii la aragay dhibaatooyinka badan oo runtii mobilada culayska iyo dadka hayaan hadda may ku mid hayaa war saxaafadeedka in ardayda hadaayeen oo iskuulaadkii dhibaatooyin badan la ka qaba ardayda kooyowsho may sabab naftii qayb ku nagaday mobiladaas wuuwiin ee waalidiinta ardayda hangadeen iskuulaadka muddo kooban roogan intaas intii ku badanna idoogey roogan marka in waalidiintii naftiyo ku qayb qaadadan in ardaygaas handayna mayna la ku qayb qaadado kore in ardaydaasay mobiladaas xilliyada hamiinki ka dhafaraayaan lagu rooji si lan ilaali tayada walbarashada unan helna arday dhisan akhlaaqiyan cilmiyan saluukiyan saas oo kale waalidiintu ma in sheegane arantiyeeda inay garab ku jeesidan oo may weeri mobiladaas midowga go'aan ah ku saareen mobilkaas ardayga wal ku qaade
waalidkii lan weeri doono waana walka la xisaabtamo doonaa antiyeeda insha allahu tacaala aran may nagada doonte waalidka iyo maamulka ku dhexeeyi doonta haddii ilaahay marka mobile gebi ahaan insha allahu tacaala may rajeen inanoo rooji saas oo kale walkasta anshaxa walan dhimow in la ilaaliyo sida fooda ardayda hajaradaas inanoo waalidiinta dhinishoonoo ka kaalmeeya arantiyeeda saas lamid ee labiska qaldan ardayda qaadadaas iwal kastoo lamid ee insha allahu tacaala awaamir ilaah ku saari awaamirteedana mayba id aan rajeynayna waalidiinta garabnayn ka nagadan may weeri una dhonba may buwa meel loo hoolin isla wedna ujeedkanana may yahay inaynu helna arday dhisan cilmiyan akhlaaqiyan saluukiyan insha allah inaan maxamed muumin maxamed warbaahinta koonfur galbeed magaalada baydhabo.